As-salamu alayhi alaykum wa rahmatu wa barakatuh. Halkani huwa dunida 24 waad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba. Waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia iyo dagaalo aan waxba la isula harin oo ka socda qayb kala duwan oo ka mid ah deegaanada oo xuduuda la leeyahay gobolka Tigreegu, gaar ahaan gobolada Anfarta iyo Amxaarada. Sheegashooyin kala duwan iyo guulaha dhinacyadu kala sheeganayaan ayaa jira, balse waxaan halkan idin ku soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda xogaha ka soo baxaya halkaasi ay sheegayaan marka laga tago sheegashooyinka dhinacyadani ay kala sheeganayaan. Waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan sii sheer garaysood asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale tanaad subscribe channelka noo saarta like-tana wayna dhiiri gelinaysaa barta Facebook ee Dunida 24. Sidoo kale to ayaan iyadana idinka codsanaynaa dhammaantiin waad ku mahadsantiin la socoshadiina iyo aragtiyadiina iyo sida wanaagsan aad uga qayb qaadataan Dunida 24. Waana idinku soo dhoweynaynaa mar kaleeto iyo mar kaleeto. Wararka ka soo baxaya waddanka Ethiopia ayaa sheegaya in dagaalo waaweyn oo aan waxba la isula harin ay ka dhaceen qayb kala duwan oo ka mid ah xuduudaha waddanka iyo aan idhaahday gobolka Tigreegu uu la leeyahay deegaanada Amxaarada iyo Anfarta. Dhinacyadu waxa ay sheegayaan in khasaare aad u tiro badani uu ka dhacdhacay, waxa uuna dagaalka intiisa badani u dhexeeya xugaga TPLF iyo kuwa Amxaarada. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in dhimasho aan ilaa iyo xad lahayn inay ka dhacday dhinaca gobolka Raaya oo ay isku hayaan Amxaarada iyo Tigreega. Taageera Amxaarada waxay ka helaysaa ciidamada huwanta deegaanada iyo kuwa militariga waddanka Ethiopia. Waldiya ayaa lagu soo waramayaa in ay soo gaareen xugaga TPLF, waxa uuna sheegay afayeenkooda oo hadlay in ay hadda aysan jirin cid hor istaagi karta haba yaraatee. Waxay wararku sheegayaan in dhinacyada dagaalo labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday oo aad u kharaara, wax walbana layskala horyimid, wax laysula harayna aysan jirin ay dhimasho aad u tiro badani ka dhacday. Amxaarada waxaa lagu soo waramayaa in ay carareen oo ay dib u gurteen, ayna deegaanadooda halis ugu jiraan in gudaha loo soo galo. Deegaano badan oo kuwii ay doonayeen inay ka difaacaan ayay wararku sheegayaan in lagala wareegay, waana kuwii ay sheeganayeen in TPLF ay ka ceshan doonaan iyaguna ay iska leeyihiin. Arrintaasi waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa dagaalka ay xogaga Amxaaradu doonayeen in deegaano ka mid ah gobolka Tigreega oo iyagu ay asal ahaan sheegtaan inay kula wareegaan amaba ay sii haystaan, maadaama oo markii ay dagaaladu dhinaca waqooyi ka dhaceen ay halkaasi kula wareegeen. Xaaladu waa ay sii cuslaanaysaa, waxaadna moodaa dagaalku in uusan fari ka qodnayn, dhinacyaduna guulo kala duwan ayay sheeganayaan. Sheegashadaasi waxaa beeniyey deegaanka Amxaarada oo sheegay inaysan waxba ka jirin gabi ahaanba, laakiin qaar ka mid ah ila madax bannaan oo aan xogo ka helay ayaa sheegaya in jab aad u weyn uu soo gaaray Amxaarada, TPLFna ay guulo waaweyn maanta gaareen, wararkuna way iska soo daba dhacayaan. Waxaana la filayaa inta maantanimo amaba maadaama oo hadda xilli hore tahay in wararka dheeraadka ah ee halkaasi ka soo baxaya la heli doono. Ciidankii militariga waan burburinay gebi ahaanba, wax ka haray ma jiro, waana ka adkaanay, cidna hor istaagi kartaba ma jirto, wixii hadda ka dambeeya cid naga celin karta ama naga difaaci karta ma jirto. Magaalooyinka Bahardaar, Gondar iyo kuwa kaleeto ee deegaanka Amxaarada intaba annaga ayaa awoodda ugu sarreysa leh, annaga ayaa gacanta libinta hadda haysana, cidna hor istaagi kartana ma leh. Dadkii uu soo diray dhammaantood Abiy Axmed waanu ka adkaanay, ciidamadii difaacana waanu jabinay. Sidaasi waxaa yidhi Gatajo Rida oo wareysi bixiyey habeenimadii xalayta ahayd. Waxa uuna sheegay inay gebi ahaanba guuleysteen, iyaguna ay yihiin hadda kuwa gacanta ugu sarreysa leh. Arrintaas iyo sheegashadaasi waxa ay muujinaysaa amaba ay dhinaca kaleeto xoojinaysaa wararka madaxa bannaan ee aan helayno yeelo wareedyada soo baxaya ee sheegaya in Amxaare guulo waaweyn laga gaaray, dagaalkana looga itaal rooraaday dagaaladii shalayto ka dhacay halkaasi amaba kuwa hadda sii socda. Waxa ayna wararku sheegayaan in awood badan ay deegaanka Amxaarada isku geeyeen halkaasi, laakiin wadnahooda ayaa ku simi waayey
اما با او سورت گلن واي اين اي وحوغا اد كيستان مر والباه وحا هلکان كسو بحايا وراركي او هريقة تاجو ريدا او شغايا ها ودنا اي سيكا يقليان مجرو لكن وحا حسيد مدن ان كوحدة تي بيالف هدي افر مليان احايان يا هدي شن مليان احايان بجب اد ويني وسو غاري ترا انتاس كير اي نقون دونان مركا حسابات كه اوغو دنبهي ودنكا ايثيوبيا لا سميا اما اوغو هوريه لا سمين دونو حدي حالدان با اي كبد بادان وحا ادنا مودا جبكا سو غاري اي وحا اي سمينيان اي قابكا اي دغالكا او دغيان انتو با اني تاهي نفل عاري نيمو ايو ان اي ايو دونيان وحكو دنبهي مجرتو اما ما ميل آد كونو قطو مجرتو نينغو رعان اما با لح قور عن جيدا كما اللاحاتو ننقو ياني بياس كما دورو هولي ماانتا ايي تاغان تاهايا اما دينتا اما قوليسا ايي ويكتا يقابكا يودaga لاميان ايو ولي بسيدا ايسان اندها وقب سنينين دagaالكا اي حبادا ورركا قار او وحاجراه ان عرور يرير اي دagaالكا سوغليان دروغان اي سوسيان ارين تاسي وحاشاقي ميلوتاريغا ايثوبيا ديغان كام حارضا ايا سيدو كلاتا ايغونا شاقي افايان كا حزبيغا برواقو ايا ساقونا سيداسي شاقي لكن تي بيالف وحا اي شاقن وحا سيه ان اي عيار اي وحبا كما جيران تاهي وحسك عليا اي ليهين الى اي حدنا دagaالادو وا اي سي سعودان وريه لغو مقا عابو سياس وحا او اساقونا ليهي وحا اوغو مدن آن كا شاقي سنكرو اما لا شاقي سنكرو اما ودن كا ايثوبيا حلقان بدبادين ايا والرئيس الوزراء ودن كا ايثوبيا ابي احمد علي اينو تاغير الرئيس الوزراء ابي احمد ايولي يهي هدي لدون يا ايثوبيا اينا بدبادو تي بيالف هدي ودن كان قبسطو ايا هدي كلاب اللبا قور الرئيس الوزراء جمهورية دا فدرالكا ايثوبيا ابي احمد علي اياها بدباديها دالكن ايو قباه نكاسي وحا سوكر دهايا عرقتيادة كلادوان اي موجينة يان دادكا كسو جيدة ديغان كام حارادة كواسي واي كوشيغة يان ان رزول زارة ابي احمد لقرب استاغو وحا اي حزبيادة معارض كجو جيانا عنانتي كلادوان ايد اي رزول زارة او جيدين ايه لكن وحاد موداه ان اي سنتاسي كهاري دونين او ابي احمد ايد اوين اللو جيدين ايو اي تاي انه او كسو بحاي deegaanka ama ba jiid hore ee dagaalka iyo deegaanadii makala ay ka mid ka ahayd arintaasi ayay eedeynta ugu weyn tahay waxa ana jira sheegashooyin kala duwan oo lagu sheegayo in ay ila iyo hada dhinacyo kala duwan oo markii hore ku taageeray dagaalka uu abi axmed culays kala kulmayo waxana kamida madaxweynaha wadanka eritrea siyaasafa warki sidii aan warki kan ka horeeyay idin ku soo gudbinay waxa kale to oo jirta warar kale to oo sheegaya inay gabi ahaan ba been tahay qabsashada ay sheegayaan waldiyaha in ay qabsadeen xogaga TPLF laakiin warar isa soo taraya oo ka madax banaan dhinacyada ayaa sheegaya in ay qabsadeen waldiya hadii ay taasi rumowdo waxa ay noqonaysaa in deegaankii amxaarada uu sangacanta ku jirin ayna ku sii wajahnaan karaan ama ba ay ku sii socon karaan deegaanada caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka amxaarada daawadayaal waxa socda xaalado aynaan garan karin marka aad fiiriso dhinacyadu sida ay mar walba uga hadlayaan arrimahan iyo aragtiyadooda kala duwan iyo waliba sheegashooyinkooda waxa aad u adag in wararka rasmiga ah ee xaqiiqada la helo mar walba sida aan hore idin ku sheegnay inkastoo ay jiraan xuga madax banaan oo mararka qaarkood aan warar ka helo laakiin haddana wararkaasi ma aha kuwo si rasmi ah loo cuskan karo waxaana laga yaabaa inay iyagu u soo gudbiyeen laakiin wararkanan hadda idin sheegayno waxaa jira ila madax banaan oo xaqiijinaya guulaha ay TPLF gaareen haddii TPLF dhinaca waqooyi ay guulo waaweyn ka gaareen warbaahinta Ethiopia ayaa habeenimadii xalayta ahayd si weyn u tabisay in kooxda TPLF dhinaca deegaanada canfarta si weyn looga talaabo qaaday shaqana laga qabtay halkaasna ay ciidamada dawladda federaalka Ethiopia iyo waliba ciidamada maamulada oo taageeraya guulo waaweyn ay gaareen warkaasi waa sheegasho dhinaca dawladda kooxda TPLF kama aysan hadlin oo ma aysan warkaasi beeninin mana aysan qiranin dhanka canfarta dagaalka ka socda waxa ay warar ku sheegayaan in looga itaal roonaaday inkastoo ay warar ku sheegayaan san hore idin ku soo sheegay in dhinacan kale to looga itaal roonaaday dawladda iyo amxaarada iyo huwantooda
waxaa uuna milatariga waddanka Ethiopia doonayaa bal ugu yaraan in uu hal dhinac nimankan ka soo afjaro dagaalkooda hal dhinac la isugu geeyo. Laakiin nimankan ayaa iyaguna waxa ay wadaan dagaal xeeladaysan oo ay doonayaan in marnaba aysan dhicin in ay dhinacyadu hal meel ku mashquulaan ama ka soo aadaan meelo kala duwan ay ka mashquuliyaan. Waa sida ay iyagu sheegayaan. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan dagaalku in uu weli aad u sii socdo oo uu weliba xoog badan yahay. Hawlgalkana waxay wararku sheegayaan inaysan fari ka qodnayn. Aawi deegaan la yidhaahdo ayaa ka mid a meelaha dowladda federaalka Ethiopia sheegtay inay ka qabsatay, kuwaasi oo ka tirsan deegaanka canfarta ee dowlad deegaanka waddanka Ethiopia. Waxa ay sheeganayaan ciidamada milatariga waddanka Ethiopia inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro badan oo ay soo lugeeyeen xogaga TPLF. Waxaa kaleeto oo wararku ay sheegayaan inay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ay labaduba jiraan. Foolxumo aad u badan ayay wararku sheegayaan in ay halkaasi ka dhacday. Wixii warar ah ee ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii uu rabi raali ka noqdo. Waxaa kaleeto oo jira dagaalka ka socda dhinaca canfarta oo isaguna sii xoogaysanaya ee Soomaalida iyo canfarta u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Wararku waxay sheegayaan in jab weyn canfartii la gaarsiiyey, laakiin weli dagaalku waa uu sii socda. ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qoraal kooban u diray wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in khadka tareenka uu go'an yahay iyo weliba waddada ganacsiga ee halbowlaha u ah inay quudiso 110,000 ee milyan ee Itoobiyaanka. Waxa uu sheegay madaxweyne Mustafa in dhalinyaro ka xanaaqsan xamaasadna ay kicisay kana caraysan xasuuqa loo geystay dadka maxasta iyo shacabka hooyooyinkii caruurta deegaanka canfarta lagu dhibaataynayo in ay ka xanaaqeen ayna wadooyinkaasi jareen. Waxa uu sheegay inay jiraan dadaallo xoogan oo dowladda federaalka Ethiopia iyo dowlad deegaankuba u wado, kuwaasi oo la doonayo in arrimahaasi iyada wax laga qabto. Waxaa jirta waanwaan iyo wadahadallo kaleeto oo la doonayo dagaaladan in lagu soo gebagabeeyo. Xaaladda waa ay sii xumaanaysaa, dagaalkuna waxaad moodaa in uu sii adkaanayo. Waxaa kaleeto oo jira, inkasta oo aad iga sugi doontaan barnaamijka kan ka dambeeya, idinku soo gudbin doono arrimo dhinaca diblomaasiyadda ah oo ka soo kordhay xaaladaha guud ee Ethiopia iyo wadamada geeska igade iyo urgoboleedka midowga Afrika iyo wadamada caalamka. La soco barnaamijka kan xiga oo aan arrintaasi iyada haddii uu guul la saamaxo ku falanqayn doono si weynna aan arrimahaasi diblomaasiyadda ugu soo bandhigi doono. Nagu xirnow gambaleelkana furasi uu kuu soo gaaro war dhexdhexaada oo xaqiiqada ku salaysan iyo waxyaabaha ugu horreeya ee waddanka Ethiopia markaaba ka dhaca amaba wadamada kaleete caalamka iyo Soomaalidaba. Tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 oo idin leh. Isma dhaafno, nabadgelyo.